bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo jarnaalka daljir media aad uga barateen warar dhexdhexaada xaqiiqa ah si madalkaasina runta ku salaysan iminkana war degdega dowladda kenya ayaa ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda badda u dhexeysa soomaaliya iyo kenya ee taalla maxkamadda ICJ da ee dalka heeg iyadoo maalinta beritaan lagu wado inay maxkamadda ICJ da ee dalkaasi heeg ay bilowdo dhegeysiga dacwadda badda ayaa waxaa soo baxaya in dowladda kenya ay qorsheynayso inay ka baaqato dhegeysigaasi kenya ayaa weligee diidanayd in ay dacwadda badda lagu dhameyso maxkamadda horteeda waxaana taa beddelkeeda ay rabtay in wadahadal iyo meel kale lagu xaliyo hase ahaatee dowladda soomaaliya ayaa dacwadda u gudbisay sanadkii 2014 maxkamaddaasi iyadoona diiday in maxkamadda laga soo saaro keeskaasi lagu dhameeyo wadahadal meel hoose haddaba waxa aan halkan idinkugu soo gudbinaynaa shan qodob oo ka mid ah isku dayadii dowladda kenya ay sameysay si keeskaasi looga soo wareejiyo bilowga kenya waxa ay ku dooday inay maxkamadda ICJ ayan awood u lahayn sharciyadeed dhegeysiga dacwadaasi balse ICJ ayaa xukumisay inay awood u leedahay keeska ayna markaasi qaadayso dacwadaasi labo waxa ay kenya ku dooday in dacwadda lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed oo wadahadala iyadoona soo wargelisay wadamo dhowra oo dirisa waxaase soomaaliya ay ka biya diiday sheegashadaasi ahayd in soomaaliya ay kees ka soo saarto maxkamadda markaasina la horkeeno gogol wadahadal saddex dhowr jeer ayaa ay codsatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda iyo ballamo kale oo muddaysnaa in markaasi laysugu yimaado balse maxkamadda ICJ da ayaa iyaduna markaasi gelshaanka u durortay dib u dhigyadaasi kii ugu dambeeyay oo ay markaasi dalbatay kenya afar waxa ay isku dayday in dacwadda ay galaan midowga afrika iyadoo oo ajendaha geysay golaha ammaanka ee midowga afrika soomaaliya ayaa diiday golahana waxa uu markaasi joojiyey arintaasi hadda waxaa la soo sheegayaa in ay ka baaqanayso dhageysiga ka mudambeysta ah ee berri ka dhacaya magaalada The Hague ee dalkaasi Netherland ma filay in loo joojin doono mar aha markii ugu horreysay ee dhinac ka mid ah dowladdu ay dacwo ka dhexayso ay ka baaqsadaan dhageysiga kama dambeysta ah ee xukunka lagu ridayo kenya waxa uu hadafkeedu ahaa in ay waqti badan socoto maxkamadda taas oo soo jiitamaysay muddo 7 sano ah iyada oo door bidaysay in dacwadda lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed dacwadda u dhexaysa soomaaliya iyo kenya ee muranka xuduud badeed ayaa waxa uu soo jiitamay muddo 7 sano ah waxaana ugu dambeyn maalinta britain la filayaa in maxkamadda cadaaladda adduunka ay ka soo saarto go-aanka dambeysa waxaase ka warsugi doonaa haddii allaha wadaliyo ogolaado qodobada ka soo baxa iyo halka uu ku dhammaado keeskaasi wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha wadaliyo ogolaado